midowga Afrika ayaa isku raacay in la kordhiyo taageerada iyo sidoo kale miisaaniyadda dhaqaale ee la siinayo ciidanka howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AUSOM Soomaaliya. Howlgalkan ayaana waxa uu noqonayaa markaasi wejigii saddexaad ee laga fulinayo Soomaaliya si loo helo amni iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha dalkan ku yaala Geeska Afrika. shirkii ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee heerka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada qaaradda Afrika ayaa waxaa looga hadlay xaalado dhowr kuwaas oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan, xaaladda DR Congo iyo arrimo kale. waxaana si weyn loo falanqeeyay xaaladaha laga gaaray guulaha markaasi nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyadoo lagu nuuxnuuxsanayo dadaalada joogtada ah ee la gelinayo sidii loo heli lahaa amni waara oo ka hana qaada Soomaaliya. Gudoomiyaha midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo markaasi khudbad ka jeediyay shirka midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha ka taagan Soomaaliya iyo Suudaan ay yihiin kuwo xilligan kala duwan isagoo oo tilmaamay in loo baahan yahay in si weyn loo garab istaago shacabka reer Suudaan kuwaas oo la dhibaatoonaya xaaladaha adag. waxaana uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka soo kabanayso sidii hore loona baahan yahay in la garab istaago ammaankeeda